khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanaya, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Kenya maalintii shalay ay ku dhawaaqday in ay u yeeratay safiirkii dowladdaasi u fadhiyay waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ay amar ku bixisay inuu dalka iskaga baxo safiirkii Soomaaliya u fadhiyay waddanka Kenya. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ah safiirkii u fadhiya dowladda Soomaaliya waddanka Kenya, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wafdigiisa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya iyo marwada koowaad ee qaranka Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya weli wax jawaab ah aysan ka soo bixin oo ku aadan go'aankan dowladda Kenya ay qaadatay, ayaa haddana qaar ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan in dowladda Kenya xilligan go'aanka noocaasi ay qaadato. Waxaa qaar ka mid ah aqoonyahannada ay sheegeen in go'aanka dowladdan ay qaadatay uu yahay mid la yaab leh, isla markaana aan xilligan laga filaynin. Haddaba, maxay tahay ujeedada ku qasbaysa dowladda Kenya in go'aanka noocaasi oo kale ah ay qaadato? Aqoonyahannada Soomaaliyeed qaarkood ayaa aaminsan in sababaha keenay in dowladda Kenya go'aanka noocani ay qaadato aysan ahayn sababo la xiriira arrinta shidaalka Soomaaliya iyo baaristii lagu sameeyey ee lagu soo bandhigay magaalada London, balse arrintu intaasi ay ka fog tahay. Waxay aaminsan yihiin in dowladda Kenya aysan rajo wanaagsan ka qabin dacwadda dhinaca badda ah ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee loo gudbiyay maxkamadda ICJ, isla markaana dowladda Kenya ay aaminsan tahay in kiiskaasi Soomaaliya ay ku guuleysan doonto, ayna doonayso in arrinkan ay ka sii hortagto oo ay bilowdo cadaadis in ay saarto madaxda dowladda Soomaaliya si Soomaaliya ay u aqbasho in arrinka wadahadal laga galo maxkamaddana laga soo celiyo. Sidoo kale aqoonyahannadu waxa ay sheegeen in dowladda Kenya aysan ku faraxsanayn xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia oo xilligan u muuqda mid si weyn u soo hagaagaya, waxaana dowladda Kenya dhinac ay ka aragtaa in dowladda Soomaaliya ay gacan bidixaynayso xilli ay aaminsan tahay in dowladahaasi ay kaga dhowdahay marka dhinacyo badan loo eego oo u badan xilliyadii dhibaatooyinka aadka ah ay soo mareen Soomaaliya iyo doorkii dowladda Kenya ay ka qaadatay. Danjire Maxamed Caalin, oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka, ayaa arrintan isagoo ka hadlaya waxa uu yiri: Wariye Maxamed, oo saad la socotid arrintan soo koranay ee khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee xadbadeedka Badweynta Hindiya ah wuxuu soo socday ilaa iyo 2005-tii markii shirki ee dooreed uu soo gabagaboobay. Waana muddo hadda 9 sano ku dhow. Xiriirkan hadda ee shalay Kenya ay tiri waxaa la soo noqday safiirkeenii Muqdisho. Safiirtaasna looga saaray muxuu ahaa waddanka Kenya ah. Waa arrin cusub oo aan sanadahan ka dhicin mataqaana wadamada Geeska Afrika ama wadamada EGAD. Marka ani waxay ila muuqataa in ay dowladda Kenya ka carootay shirkii ka dhacay 7-dii bishan Febraayo London. Shirkadda mataqaanaa Stontrunt ay mataqaanaa ku doonaysay in ay ku xaraashto. Marka waxay u badan tahay in dowladda Kenya culays dowlaasiyadeed ee Soomaaliya saarayso, marka waa barashar ay soo saari karto. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay ama madaxda hadda ee mandate ka haysata inay arrintan go'aan cad ka gaaraan, oo hadday ay daacad ka tahay inay waddankan u dhaarteen inay yiraahdaan dowladda Kenya ciidamadeeda AMISOM ee jooga Kismaayo ha ka baxaan waddanka Soomaaliya, sida ay shalayba u lahayd HISOM waddanka ha ka baxo. Waa hadday arrintu noqoto in mataqaana la yiraahdo wadahadalo hoosaha lagu sameeyo, Fahad baa guryo kule, Farmaajaa guryo kule, Khayrraa guryo kule, Soomaaliya guryo kule, Kenya kama maaranno, Kenya waa u baahannahay, dowladda waxaa laga rabaa go'aan geysinimo leh. Arrintu maxkamad caalami noo taalla. Arrintu waa arrin mataqaana waddanka Soomaaliya dhibaato lagu geystay. In dowladdu hadday dowladnimadeedu tahay dowlad in madaxweynuhu isugu yeero madaxweynayaashii hore sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Barre Mustaafiga hore, in la dhiso guddi odayaal qaran oo siyaasiyiinta waddanka ah, in arrintan meel adag la iska istaago oo Kenya fariin adag loo diro
oo mataqaana ku saleysan wadaniyad. Haddii arrintu noqoto in mataqaana dowladda Soomaaliya sidii uu shalayba markuu Museveni nacaayay yiri Soomaaliya dowlad kama jirto, haddana la yiri mataqaana ha laga aamuso, arrinta in laga aamuso maaha, waa in dowladdu farin adag dirtaa ay tiraa ciidamada AMISOM ama nabadgelyada Soomaaliya Kenya ha ka baxdo. Haddaba waxaa loo wada dheg taagayaa go'aanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadan doonaan tallaabadan ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya oo dad badan la yaab ku noqotay. Maxamed Cabdisalaad, London.